جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحابتو وسلامتهين مرغول بودون الدافية أكي جوكتان ومركا ليانيقو أحنفي حاج محمود شانل كأتنا قد داهو نيسان وحنفي أوفشيال HMM فضلاً هدي أكو عصبتاي شانل كيغي سسكرابك ربكسي وشيركا لدافين ليكنا دعكسي دمبالك أما ديغالك خرالك كومنتيكي إيغو دافوان ديري جيلينينا هدي آشالا إن داوين جرتي سسكراب لآم فضلاً مانتا نوصار سسكراب كأذيك ومهد سن جمبليل كرفورو سي إيكو سو غهران وحيابها أنسو جيلينو isku soo noqoto aan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub waxaynu hayaa maanta muuqaal ama video gas ayan reaction ka bixineena waa soo dhabeen ballaran oo loogu sameeyay lajanada kamid ah oo Soomaalida hadii ay ahaan lahayd dhanka banaadiriga iyo dhanka Soomaalida kalaba waa roog cada waa lajan Abu Karja Jumo oo lagu soo dhaweeyay wilba si diiran ama ballaran loogu soo dhaweeyay dalka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London fanaaniin kala duwan looma kala harin ayaa isku yimid xafladda si ay ugu bandhigaan jaceylka ay u qabaan fankiisa iyo shakhsiyadiisa ba meeshaas waxaa isku yimid fanaaniin fara badan Fatima Shino ilaa Diskuriyan Farxiye Fiska adiga dad badan aan la soo koobi karin isku yimid xafladdaasi Fainus Sheikh Dahira Ugwen, ayadana way joogtay mahad celin kadib heeso iyo waxa ka dhacay niko ii dheel aan caadi ahayn lafa iska tumi marka ugu horeen maraba inaan idinka hor dhaco sheekada aan dheereen kowdii oo shicibka iyo kooxda oo dhan ay soo dhaweynayaan Jaajumo marlaba oo mahadsan tahay walaaltay fadhigan kaalka aan dhammaanteen waa istahshaan ku qalanta caawin waxa kale oo farxad ah waxa afrantaga soo qayb gashay boqorada codka fariya fiska ma sha Allah ninka wariyaha warkii sheegay Abukar Jaajumo oo xafladii soo dhabeyntii maama farxiye kiska aniga waa taageersanahay marka sheekada waa socotaa wiilba dad badan ayuu meesha ugu mahad celinayaa ninka fiisada u soo diri ingiriiska iyo meesha ugu mahad celinaya wuxuu kale oo sheegay Fanus Sheikh Dahir inay fankiisa qayb ka soo qaadatay ay mar walba caawin jirtaa hadii ay soo qadagto oo gareeso gadeysa xataa usulwarkiisa halkoo kab inay u soo gadeysa sheegay adiga Sheikh Noor inoo fiisa dadaa aaminsan hadii ba passport gudud haysan ad ingiriiska ina tagi karin ama Mareykan laakiin ninkan la jagway wajigiisa passport ee Manchester waa tagi karaa ninka dismar ba la jeeyay mfaadi markii wili waxa socota maad celintii waa kina kasto warka ma ku fiicnayn inaan xayli leen jaclaan horta long time isan bartay long time wago dina khutbe jiray dii mikrofoon loo dhiibay khutbe la dhaw ah horta longa tanya amala leeno ayo abarta ingiriisa mugo barta mugo wala bilaabe ninkan machaach listo we atorne mala jira fanaan way wala hesa abwaan way la hamisto real suba la hanu samayna runti ee riwaaye fara badan ayuu kasoo qaatay berisamaadkii dawladda jirtay digmooyinka deyn qalneed tiyaatar hadii noqonayd hawlada waa bari xataa asagoo yar ayay qaadatay waa labada qof ayagoo yar ay qowladu waa bari qaadatay waxa kamid ay gaaydaco iyo Abu Karja Jumo labadood ayaa yaraanku galay ba hawladu waa bari inta kale waa weynay ku galeen marka kulli waa la wada heesay marka intaas oo dhan anaga ma soo qaadan karno wixina Xuseen marka soo qaadanayna xataa wuxuu yiri Farxiye Fiska ana u heesa idinkana ana i heesay si weyn video ugu hore marka heesiisa aan daawan erunti tan waxay ahayd heesiisa heesa kamid ah xafladda markii la isku yimid waa la kaftam waa la baashaal Jaajumo xasiri Farxiye Fiska oo casho cunoon ku jirto oo wilib dhadhanaansi haysa micnaha dhadhanaansigeeda waa iyaga soo tagtay oo ii imaatay sidii xafladdeeda u shido. Maa ku yeegmay? Macnaha hadda
fanaaniinta anaa ii heesaysin ana iidan heesaysir micnaha iida aroos eebad sheekada waa inoo socotaa wiilba heesti u sii rajan ama fanaan xaqiiqi ah marka aragtid mikrofoonka sida u qabsanaya heesta kontroolka heesta ama tembada heesta sida loo xifdinsan yahay macnaha maskaxdaay ku jirtaa muntay sida loo heeso ay ka fahmay ninkan inuu lajan yahay lajan waa macna komikist jila heesa abwaan la xamiist haddii aad aragtid intaas nin kulunsaday nin mawhiba ilaahay sii waay yacni siday hadda soomaalida dhahan taalanti u leh taalanti ma la dhaho mawhiba allaatan taalanti ma ah mawhiba marka ninkan libaax banaanka yaala waaye aboo libaax banaanka yaala waaye wiil waa inoo socotaa heest andaawa aboo hees balaadiri aa la qaadaa hees raxabeen ama eelaaya la qaadaa hees soomaali caadin waa la qaadaa fanaan intaas kulunsaday hees banaadiri hees soomaali caadi iyo hees raxabeen ama eelaay kulunsa qaadayo haddana jilaa ah jilaanimis atoore ah atoore haddana komikiste ama majaajiliste yacni intaas mawhibood waxaa moodaa haddiis caalamkan kale ka dhalan lahaa caalamkan kale hadduu ka dhalan lahaa mareykan ama ingiriis hadduu ahaan lahaa maanta aragtiis ciriirina khaleed micnaha lombardini ama baawurta adduunka ugu waaweyn isku socon lahaa laakiin macal asab soomaali iska dhashti soomaali waxa waaye ninka ee taalantigiis ama mawhibadiis intaba ma qiimeeyaan mugta ciyaar ma aha nin atoore nima jilaayo majaajiliste nima jilaayo ilaa diskuuroon heesaayo alifaayo la xameynaayo weliba codadka ama lahjooyinka soomaali kale dugtuban ku heesaayo nin caadi ma aha micnaa mafahmaysin marka londonaa lagu soo dhaweeyey si qurux badanaa loo soo dhaweeyey runtii lajanka waa istaahilaa aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa ugu dambeyn videogan ayaan kusoo gabagabeynaynaa heesta naftirkeed waa la mathalooya iyadoo la heesooyo aa la mathalooya waa la jilooya si lagaaga gado adi naftirkaaga ee heesta naftirkeed in la heesooyo qofkaa ogaay yacni nagu soo celibo fiska maqsuuda laga dhigi macnaa iyadaa maqsuudasisida loo heesa heesta loo jilo yacnii lajan waaye ee waxaan leeyahay abuukar jaajumow runta aniga aad baan kuu taageersanay personalis yacnii xaasidnimo xagga markii la dhigo horumar wacan ayaan kuu rajeynaya waa istaahishaa in lagu soo dhaweeyo weliba lagu maamuuso xaflad waaweynna lagu dhigo ilan nin mawhiba ilaahay u kulmiyey ayaa tahay videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynayna reactionkeena maanta fadlan subscribe-ka sheerka dhammaan waa dhankiina nawaadiin iyo nool kulanto maalin kasta siisaas nii dhahay afka xataa waa iga dhamaar waa waa nii jeclahay walaabilah.